wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad-goboleedka galmudug cabdi maxamed fiidu ayaa soo xiray tababar 6 maalmood ah magaalada buusamareeb ugu soconayay qaar ka mid ah xubnaha garsoorka iyo odayaasha dhaqanka kuwaas oo ka kala socday magaalooyinka waaweyn ee dowlad-goboleedkaasi galmudug waxayna baranayeen sida adeega garsoorka loo gaarsiin lahaa maamulkaasi oo idil kaasoo qayb ahaan loogu tashada waxa ay tahay cadaaladda iyo nooca cadaaladda ee galmudug ay u baahan tahay mid ka mid ah garsoore ka tirsan maamulka galmudug ayaa sheegay in wax badanhi tababarkani ka tari doono xaaladaha ka jira deegaanada maamulka galmudug cadaalad markii la waayo waxaad barateen in meesha dulmi gelayo cadaalad markii la waayo waxaad barateen in horumarkii dhammaanayo cadaalad markii la waayo waxaad barateen in bani aadamku noqonayo nooc ka mid a xayawaanada ku nool duurjoogta ah oo duurka ku nool mid ka mida uu noqonayo oo ay dhacayso in qof kastaaba qofka uu ka awood badan yahay uu ku dul noolaado ama ay hirgelayso shaqaynaysa maqaalada ah ninkii xoog lahaa xabagta goosta wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad-goboleedka galmudug cabdi maxamed fiido ayaa tilmaamay muhiimadda ugu weyn ee katashiga cadaaladda galmudug waxa uuna sheegay in xoog badan ay ka faa'iideen tababarkani ayna gudbin doonaan muhiimaddu waxay ahayd inaan baranno bal 5 sano ee fooda nagu soo haysa ciddii ilaahay nabad ku gaarsiiyo cadaaladda loo baahan yahay nooc ay tahay waa la fariistay 6 maalmood la fadhiyey qof kasta aragtideeda iyo aqoonteeda ayay soo bandhigtay cilmiguna sideedaba bulshada dhexdeeda ayuu kasoo onkamaa marka laisu yimaado waqti la isgeliyo las wareysto alxamdulillah rabbi caalamiin waxaan ka helnay xog waa la ururiyey waa la rekoorgareeyey waana la gudbinayaa bidni illahi kariim arrinkaana waxaa wada qabtay wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug iyo wasaaradda cadaaladda heer federaal iyo n d b oo naga iyaduna naga saaciday inuu noo qabsamo kulanka noocaana iyo kulamada la midkaaba maxamuud aacad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya